waxaan rabaa arinta sool laascaano dhibaatada ka taagan. Hadda ka horna halkan waa uga hadalnay, meelo kaloo fara badan waa uga hadalnay. Raalli kama ahin, kuma faraxsanin dhiig daadanaya, sideedaba ma raacsanin dhiig qof Soomaali ah inuu daato. Isbitaalka laascaano nin dhakhtar ahaa ku dhintay asagoo wax daaweynayo, saa u dultaagan dhakhtar naf badbaadinayo ma mudan yahay inuu dhinto. Muxuu u dhintay? Dagaalaa jiray. Kii wixii lasoo tuuray oo ku dhacay diilayna waa dembile, laakiin maxaa ka sii weyn? Haddii waxaa la yidhaha qiicu meelaan dab jirin kama baxo, dab haddaanu jirin maa qiic la arkayaa, ama qaacdhe miyaa la arkayaa? Haddaanu colaad jirin, hoobiyana layskuma tuuro, madaaficna layskuma rido marka hore, haddaanu dagaal jirin. Marka asalka madfaca in la tuuraa waa khalad, laakiin xalkeen maxaa madfac loo tuura maahane? Xalkeen ayaan la dagaalamin, waay waryaan la dagaalamin walaalayaal. Bedelka dagaalku waa maxay? Aan iswarsanno, ha laysla hadlo. Wax kasta aan qabo, tabasho kasta aan qabo, carag kasta aan qabo, laakiin aan wada hadalno, aan isu nimaado. Laakiin wada hadalkii haddii aan hadda mar horaa dhinac kasta wuxuu yidhi xabadda annaga waa joojinay, laakiin haddana markii saas lagu dhawaa kadib xabadda waa sii socotay, waa sii socotay. Marka soomaa lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxa aan sheegayna iyo waxaan ficilayna oo kala duwan soomaa. Marka arintaasi cuqaasha iyo odayaasha iyo dadka deegaanka iyo maxaa ku yidhaahda dowladda nidaamka meesha muxuu ahay kaji intaba waa kala hadal, war isma maquuni karno, xoog dowlad isuguma noqon karno, iskuma sii haysa karno, iskuma dul joogi karno. aan isla hadalno, raalli ahaansho aan iskula jirno, raalli ahaansho aan wax iskula doonanno, raalli ahaansho aan haddaan kala baxaynana aan ku kala baxno. Laakiin xabad ma aha. Somaliland dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye, annagu aan qabnaa kala go'a ma aaminsanin, kuma raacsanin. Laakiin haddana madaafiic intaan u rakibanno, midnimada xoog idinku soo raacsiinaynaa ma lihin. waana waxa aan 30 sano u kala joogno. Maalin walba meel aan leenahay walaalayaalow saan ma aha. Waxaa tabanaysaa waa gar aan ka wada hadalno, shalay dhicin soo ma celin karnay, biri mid kale inaanay dhicin aan ka hadalno. Wax aan u leenahon bannaanka uga joogno, oo aan u ilaalinayno, aan dadka noloshooda inay hagaagto aan rabno, oo aan uga talino aan rabno, oo waaye laana waa politics. Dadku waa Soomaali, waa dad sharaf leh, dad karaamo leh, isla dhashay ehel ah, isla degan xaggana, isla degan intana, isla degan. Laakiin siyaasaddii, war siyaasaddii aan isku nimaado, aan ka wada hadalno, aan hagaajina joog. Sidoo kale intaas unbaa yaa ku dabaqmays wax laascaano ka jirana. Ha la wada hadlo, waxaa lagu kala duwan yahay, ha laga wada hadlo, meel ha laysu raaco. Yaan leenahay annaga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkan ka jirto, oo Soomaaliya oo dhan ay wada joogto, ay ku midaysan tahay midnimada dalkaan rabna. waxaan qirqirayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo waqooyiga Soomaaliya kasoo jeedahay inay qiimi aad iyo aad u badan ay u bixiyaan midnimada, qiimi zaa'ida oo ay u bixiyaan midnimada. qaarkood u dhinteen, qaarkood xaasaskoodii caruurtoodii uga soo go'een, qaarkood maxaan ku yidhaahdaa daltabyada haysa daraaddeed ay maxaan ku yidhaahdaa ay ku noqotay xanuun badan deegaanadii iyo meelihii ay maxaa ku dhasheen dadkoodii, ehelkoodii iyo joogay waalidkood walaalood ay maxaa ku midnimada daraaddeed. dad aad iyo aad u qiimi badan ayaa guud ahaan waqooyi isku jirta markaan kasoo qaadno yaa jooga dowladda Soomaaliyana ka tirsan, deegaankaana degan ama ku ganacsada ama noloshoodii ku haysta, oo dugsanaya calanka buluugga ah ee muxuu ahay taagan. xurmo gaara ayay leeyihiin. waa aaminsanahay kuwa xagga jirana kuwaas inay la mid yihiin, laakiin siyaasaddu ay derbiye yaryar ku ooday ayadana waa ka imaanaynaa. ayaguna meesha ay joogaan nabad iyo wanaag ayaan ugu rajaynaynaaye, colaad uma rabno. laakiin maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer sool ha la dhageysto, ha lala hadlo, ha la dhageysto. midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen adiguba goon istaagaan rabaa tiro lagumana colaadiyo waayo. midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo. walaalka midnimada rabana waxaan u sheegaynaa midnimada nabadaan ku rabnaa, heshiisaan ku rabnaa.
ديك إن دادنا مرمو ديك إنو كداتا مرمو كلما ديك داتو حانونك إيا حسوس تمرو قدل إيا سيب بدنيس تي صدن سنة كوهر عيد أفرتن سنة كوهر عيد داوين لان نعي متكال إنا كسي درناي حكمتكم الجرتو مدن مدن نبدن كربنا مدن مدن ربنا مدن مدن نكا كوها داقا يان ربنا لكن نبدن كربنا walaalaha reer Soomaaliland iyo dawladda iyo maamulka waxaan leenahay waa diinay anagu inaan idin la dirino inaan idin culadino hatta diplomatically inaan idin culadino hatta ma ogolin raali kama ihiin si diblomaasiyada hatta inaan u culadino waqooyiga Soomaaliya raali kama ihiin ama dawladda Soomaaliland laakin waxaan rabnaa waxay tahay midnimadaan u taaganahay waa rabnaa mana ka tanaasulin waxaan ku bedelaynaa midnimada oo masalix ah oo nala sii kara ama nala ballan qaadi karaa ma jirto laakin nabad iyo wanaag iyo wada hadal aan ku rabnaa ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in awsaas ay ku aagato waxaan ilaahay ka baryaynaa dadka Soomaaliyeed qulubtooda in ilaahay isku soo jeediyo